شق حسن دهيي او كميدا علمدا واويني مقالدا بورما ايا ماانتا خطبدي جمعاها وحا وكاقهد لي وحا يدين تو كاقبتو ان او قف اسلام دين تا اسلام كعايو سيدو كلي وحا او شيخو كودير آدي ارهن مالمي يقودن بييبو برشودو اسلا دحمريين او اهايدا ان برا ساب كاقبل كاودو القوب فقارا دين تا كعايي شيخ ايا شيغي ان هادي ارين تاسي تهي مدشرتا وحا يدين تو كاقبتو سيدو كلنا وحا او كاقهد لي خطب بدي سجمع عاشق حسن دهية ضيال الشقيين كحري هنسل دقة دحية مجال ده بورما سقو أرنتن يا رما كلفا فاهنا ينو بحويدي برا سابق استانا وحلا قد دونا يا إنه إسمه قبل كله دري إنه سووه جامي أو دين تكوه جامي أو خد بدايو أو مارتا تجي يا له سبحان الله يا عديب كم إنه تجي ما أنت ما كدين تعايا ما كإله عايا ما كملايك تعايا kaasa maanta ino talnay dawa kaas shalay aanu joogay hortel rais la dhaaso wax la yaab laan maqlay aanu qof korta u joogay haadir aha ma yihi laakiin horelka ma artay meel lagu shirayay ayaa shalay waxa lay sheegay ninka gobolkan haystaay inuu diinta caay oo ilaahay caay aanu sadex isaga canaanan maayo kuwa soo magacaabay ee saaraali ka ah inuu diinta caayo horta waa gaal ninkaasi weyn waa shaahata dib u ashaata waa gaal hukumkiisana waa in la dilo anuu ana diray mali hadda laakiin waa in la dilo shariicada dilaysa ayay maxaa hadoo keenay kuwii dhiiga bixiyay ee odayaasha soo dhaweeyay ee marti galiyay ee u calaacalay ee maxay sameeyay ayaa hadda wada xiran geebigoodiiba yaa xidhay nin bara saab la yiraahdo oo ka diinta caayaya ah iyo ku yaroo meel yarho bari iyaguna aniga ay xidhaane anaa diyaar u ahayn labadaas ay xidhay shalay aanu tagay nimanka korneelada ee haysta stationka waxaan ku yiri dadkan maxaad ku haysta odayaashan maxaad ku haysatiin waxa la waxaan ku inama garanayna yiraahdeen haya umbal leeyahay war haya idinka laftina dulmi madax baad tiin baan ku yiri maxaad ku haysid dadka waxay ilaahay wax la hadlay wasiir daaqilihi ay oo maxaad dadka maxaan ku haynaa markaas wax la yiraahdo nin reerka wax dilay ah oo wasiiraha maraya Yurub ayaa ii hayay odayaasha odayaasha ii hayay yiri marka waxa way qiimaheena maanta ii hay weeyaan in amar la soo bixiyo Hargeysa laga soo bixiyo amaaba Paris laga soo bixiyo Berlin oo ii odayaasha ay xidnaadaan odayba laga sheegay maandhood lagu xiray barri lagu xiray bilii naga tagay imka oo reer geysada ila meereyso hadaba anigu ila meereysay waan ka daayo waxaan igu meereyso suntaan di sheegayay dawladda Soomaaliland Hargeysa gudaha waxba kama xidhi karto wariye xidhaade u baato wari yar yar bay xidhaa laakiin ma xidhi karaan dad kale daantaas daanta ma xidhi karto gibri dadka waxba lama xidhi karo igu meereysa maxaa u leeyahay cida la xiray waa boorama oday 20 oday baan ka arkaa jiifa qaar baa 80 jir 90 jir ah oo kaadu dhaafaysa maxaa lagu haystaa igu meereysa weeyaan aniga lacag hadii la gurayo baanka aad boorama baa wax laga guraa oo halka laga garaa sidii laga guraa oo koob shaah lagu qaban in booramana igu meereyso idinka la idku meereysta hadaba degabiinaba odagaasi xikmadda soo saaray lay meereysa walaa maya igu meereysa aniga weeyaan waa boorma ku meereysa weeyaan runta hadda doonaysan mid baan maan dhawd markaan stage-ka tagay yaa maxaa u tahay dadkan adeeriya awowi wax halkaas waan ahay adigu hadaba aad ku xirnaa buu wallahi hadda adiga wada dareerisan aniga garanaya meeshii rafna kaadi leed ku xireysaane oo 70-nadii 73-tan giba lay bilaabay meeshaas koobis dadkii baan soo maray Hargeysaan ku xidhnaa Gabeel baan ku xidhnaa Muqdishoan ku xidhnaa mooyo wax lagu xidhay ma garanay ilaa ma kala maqaan wax lagu xidhay wixii lagu xidhay ciidanka dambiga galay ma garanayo laakiin waa la xidhay jiray oo dad waxaan ku leeyahay soo dhaafi kuwano ari ay weydaare ari ay xidh toban ka wadaa masaanka taa iska sidaan ay leey qaato buur cadaalka wadanka haystaayse inaan aamuso anoo sakaraado iska xanuusanaya inaan aamuso ma karayo hakad daayaan ummada waxaas walaa ku meyer lagu sheego walaa ku barasa lagu sheego
ولا كويس تيشن هايزا وشكري عبد الله هريال تيفي بورما.